مدحوينه كما نقول كرنا عبد الله إنه وقصة حسنا إنه دجال ما مر والبان شجع وعلي رجال كدل قرتي سياسي لكن سياسي ما هين إذا كان سياسيين متهين لا تلياشيس تاسنا وحا أنا عدين وهايا بروفيسور علي محمد جيد وحوها نينك عبد الله يس الدولة وكيسيناي عبد الله بروفيسور علي محمد جيدي بابورو انتو كغبحي حمر ووحو تغي إلا جبوينك ومامل وصالس وعيدا دولة بوليس يسلق يقدوميال قبل يقدوميال دقمي يقدوميال تونو كسو سمي دينا عقل السلام على جيالة عيدا موحو كسو بس إلا بنتو لان لقتقا قال قعيو إلا تونو قرعالي متبان وحي عيدا ما بوليسها جوغين ووقتين سلام على جيالة دولكو كبح بواساسو تغي إلا يمدو إلا قلقدون ميلو دون عيدا كسو أرور المجرتو marka maya wallahi wacdi daacad waxa rabto qaado salaad cali jeelo waa ninkii xamar ka saaray nimankii afka duubna Afghanistan ka imaaday waa ninkii aadan xashceero ka saaray iyo Turki ka saaray oo Abu Mansuur ka saaray ee jalbaabka intuu u galiyay 24 saac ka nadiifiyay including kuwii abgaalka ee soo raacay laakiin inay siyaasi ahayn geedigii dawladda uu ekeysay Cabdullaahi Yuusuf maalintuu qabsaday عبد الله وحو إليوبا أساقا لما دولة ديسينا مدلوت كسعود قرق القصة دوايا مدلوت ليهي رقو دقالما ملتريق وقامنا إنا مدلوت ديهم نينك لالنت يرى سياسي قاية مالو البدولة ديسي قارسينا أو دولة ديسي دقالما يأمينا كستا لغو قرحي لها يولي واسود تاقنها وحايقا قوان دولة دانينا شقيس جيدي وأها مرك عبد الله هدو سياسي هاي أما لمن كلا تلياشي أقجوغا مجارتينك أي سياسيين يهين جيدي ما بتابن لهين maalintuu geedi taabtan Cabdullaahi maalintaas sharaf ugu dambeysay maalintaas sharaf iyo madaxweynenimo ugu dambeysay wadanka dhan fariisu ka baxay baaniya taas geedi markuu joogay ciidanka dawladda meel kastuu joogay wuxuu farahiisa ka baxay maalintii uu geedi uu resigning ka sameeyay ciidamadii waxa waa villa Soomaaliya iskugu soo aruuran ciidamadii dawladda dhan marka siyaasiyiin matiin hada siyaasi tihiin geedi wuxuu ahaa nin dawladnimada ka go'an tahay oo raba dawladda inay shaqeyso Cabdullaahi Yuusuf wuxuu isku dayay maaragtay Cabdiqaasim iska dhigo qabiil iyo waxaan loo dirsanin iyo taada kale idinka qabiiliyiin xunatihiin waxyaabaha dawladda ay la shaqeynayso waxa kamid ah ayadoo dawladda Itoobiya joogto oo ciidamadii ay caboon yihiin oo diyaarado joogan Kismaayo oo maanta al-shabaab ma qabsanayaan istaraatiiji ah Cabdullaahi Yuusuf la soo qabtaa la Kismaayo انت كلوا لقى نظيفين ما كنت الدولة دا جوكتي ما يوحي يركز معايا تلكيقا جوغو ولا لما دقالي قبل الله حاجو وانت هكاها حابش واقواسا قعمها قبل الله حلقا قويناي واقواسا وقبلي قالقلاها قبل الله حوالك سدقح لقو دلاي مرك سياسات وحا كتقانين مالهي اسكفانا يا سوق بسو لوف عاشق صورو وين در ها ما شاء الله ستة عم بضد بايديس ضاف عاشق صونو ها تيدا رد بحمر كدعيت أدنى هالكا الحين حن يسعو تاسيد وضي تشيسو على الجني ليرة أما اللقي دقال كدين حاجة صاحب عيادة قاضي هم بالكوشيري أي فن حمان وقت حارية فندان وكر بحمد محيي يسعو تا الله قلتي يسد أدي لصاحب وقت الدار وين الصوت دي رساء ها ما وابا طوريبا وطوري صاحب دمله وطوري marka raala hada macayda ma jirteen dhamaantiin dad Soomaaliyeed baatiin qolkuna waa qolkiini waa qolki dawladda ya hadii leeyna caayay raali ka hada waxaan ka raalinahay ma ahan mana jirto marka sorry ya dhamaantiin doodana meesheena inooga wada salaam calaykum waxaan ku dirsanaya war cusub baan hayaa degdega shir aad maqli doontaan ilaa biri madaxweynaha Puntland waxa laga yaabaa arbacada soo socoto yimaado Muqdisho oo shariifkii asoo ku kulmaan magaalada ciidamo cusubna waa la diyaarinayaa caawa la cusub baa garoowe ka jira laftigeeda ma garad wallahi waa suldaan war ciyaara ma warka waa maqli doontaan waa kaarta siyaasadeed weeye heshiis baa jiray Sheekh Shariif iyo u socday nabadoonada beesha ma jirteen ugu weyn oo ka mid yahay Suldaanka Ciise Maxamuudka oo howlwareenka yahay marka leeyahay agti joogsan wada marba ceeb la kulantaa Soomaalidu caasimada Muqdisho ayadaa wadale wadankeena sun baa lagu shubayaa
badii waa kana waa la wada qaatay soomaaliyana ma degaysa ilaa qaranka soomaaliyeed caasimadiisa la hagaajiyo inuu dadka luuqa ii soo gelaya iga daaya qoraalka niyo warmada maqal ma jira wuu jira Soomaa marka istiraatiiji laba mid bay u dhacaysaa dawladdu inay isdhigato oo nimankan afka duuban oo raxaweenkan bilbilaabatay oran jirto hubka la siiyay ila xasan daaway isniinku ku adeeganay waa nimanka raxaweenka ahaa oo oran jiray bilbilaabatay aydiido dhadhamaatay ma fahant laba saac markay xadaraha rideen buu oran jireen aydiid dhadhamaatay bilbilaabatay nimankii waa magaalada ku jira ma fahant isbaaysiga abgaal iyo majeerteen mid ku dhamaanaya maaha waqti yar waa mid soo jireena waa mid uu bilaabay Allah yarxamar raaximiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aadan cadde waa mid istiraatiijiya oo qabiil kasta qoorweynayaal beereeyeen hawliyo markii la fiiriyo ilbaxnimadooda iyo tacliintooda waa abgaal Cusmaan weey hadaan la isxasday dagaalkooda iyo dhibtooda iyo isgubitaankooda nimanka habar gidir la yiraahdo oo mudug aan isku hayno daarad haddaan noqoto qoorweynayaashiisa iyo nimanka go'aanku ka go'o oo boqor kale waa nimankan la yiraahdo harti oo ugu xoog weyn yihiin ama ugu madax dheer yihiin nimanka la yiraahdo maxamed harti ma jeerteenka marka inta aynu isku tiirsanahay abgaal iyo ma jeerteen siyaasadaheenu waa qotomaan u fiirso dalkan Mareykanka lagu yiraahdo laba xisbi baa talada u haysa waa xisbigan dimuqraadiga iyo xisbiga jamhuuriga dhexdooda laba xisbi oo yaryar baa ka sii jirto mabaadi'a oo la yiraahdo conservatism iyo liberalism waa labada qolo ee labada mabaadi kala aaminsan doonaa marka waxaanu nii sheegayaa ha fudaydsanina dagaalka xamar ka bilowday ninkan Saleebaanka oo wasiirka arrimaha gudaha ah waa nin macquul wuu arkay xasan daahir aweys waa ninka yiri 32 sano baan la socday buu yiraahdo wanaag leeyahay maalintii dugsi quraan alifka ugu horeeyay xasan daahir aweys baa dhigay xabad inaan ridana asaga ugu kalifay buu maanta saa inta u fiiriyaan ka tagay buu gurigan seexan iyo gudba ay dhigay buu waa ninkan 32 sano saaxiibada ahayn buu مثلا marka qof waa xumaada xasan qabiil yaa loo fiirin xasan mabaad bushay waxaan ku weydiinaya wali lagu abaayo ma aragtay nin takfiira ayran su'aasha adiga iga jawaab shakhsiyan nin ku dhaay hilibka ma cuno wali horta ma aragtay oo naga Soomaaliya ma gursanay oo aan gurigiisa hilib lagu karin oo dadka ka faana oo dhahay isku mabaadi malin yaa arkay war qof takfiir yaa arkay وانا عارك الصوبة من كان مبدأ تكفير كل آمسيا شخصيات دي سمحما كورنيل الصوماليين لكن مسكح ديسو وادد كعان نوع كلابا كتشرتا إلا لقبتو أو سيدي مدحوينيه ودن كتشيلي لدلدرو أما حبس الدولو اللي بحرم ودن كان وحكاها قاد إن بعد شوكو شيغا حسن وواليه البير هادرتان وران بيننا ما حسن كان نقاني ما أبي قد كونوا واريها مكر الوبة ومكو شركي ستحجيحة كبلابو مثلا منك دولة عند عدد تاغيري وحسن دايرة وكسور جدا كورا مركا ميقوا السيد دينيا انتاسا نقدر لها حوصبا فريسانيا وبالله التوفيق السلام عليكم